ضل كهضبة ودار صامة حيث ضل كهضبة ودار صامة دريال ما هينا دولادت دريال ما هينا دولادت وداوانا غاجر صادق فر دريال ما هينا دولادت وداوانا غاجر صادق فر dadka ku nool deegaanka biicada hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe ayaa isu soo bax weyn ay ku muujinayaan guulaha laga gaaray la dagaalanka kooxaha khawaarishta al shabaab ee heer Shabeelle fagaaro weyn oo ku yaala biicada isku soo baxay waxaana ka soo qayb galay saraakiil hoggaaminayo Cabdullaahi Macal Muqtar oo ka mid ah saraakiishii ka xoreysay qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha dhexe kooxda khawaarishta sidoo kale waxa ka soo qayb galay waxa garad ka tirsan deegaanka biicada oo ka kala yimid goobo kala duwan dadka ku nool deegaanka biicada ayaa muujiyay sida ay ugu hamuun qabaan in dowladnimo ay ka dhalato guud ahaan Soomaaliga gaar ahaan Heer Shabeelle waxayna si weyn uga hadleen baahiyaha kala duwan oo ay qabaan iyo sidoo kale sida ay u taageersan yihiin dowladnimada salaan dibadeer biicada 18 sano amba 18 sano muddo ah shabaab heesta waxa ku yaal dhaawac aan laga bogsan karin waxa laga rabaa dawladda daaweysho dhaawac 18 sano qofkii dhaawac ku socday daawadeer uma ahan kapsul dhaqtar weyn ay rabtaa anagu waxaan reer biicada waxaan nahay dad isla dhashay isku mida isku beer isla jiida isku hala in beledkan uu daatan yahay oo nabiya lahayn oo iskool lahayn oo isbitaal lahayn oo kala dambeyn lahayn oo ilaahay ma kuuriyanka ilaa garabka lagu wada heesto saas ee aan loo dhintay laguna dhimaay anagu astuma waqtigan waastuma jirnay waasta toonyay jirnay hadda waxa timid wax balaha la yiraahdo noolaan waan rabnaa dawladdu waan ilaahay in nasii waan noo bilaabatay noo dhameystiro inaan maanta wanaag aan u daba marno anagu waa duqoonu waa tagaynaa kuwa naga dambeeyay wax naga sii wanaagsan ay la kulmaan saasaan jecelnahay barbaar weyna wanaagsanoo furunta ku jira ay ka dhashay waxaad weyeysiin ma jiraan ilaahay idinkiis afartan tuulooyin inta la midane waxay u baxeen waa cusubaa u bariyay idinkana waxaa la idinka rabaa inaad isku duubnaatiin oo cid hebel dhihina ciddaan waaya la dhihin hebel waaya la dhihin ood qoraga la soo baxdiin xilliga shabaabkaba xoola waa soo baxaysiin xoolaana dhiiba dhiigana bixiya maaragta iskuna duubnaada biyaha xaggooda daawada xaggeeda caafimaadka xaggeeda xaggiisa deegaanka oo waxaan kuu sheegaa kor u qaadidiisa waxyaalaha badan oo sidaas inay kor nooga qaadaan oo inaga kaabaan aan rabnaa waa deegaankoodii waa tuuladoodii tuuladii ay ku dhasheen waaye waxaa kaliya oon rabnaa annaka meeshaan hadda degmaan u naqaan laakiin qofkii ku dhawaaqi lahayd waa qof anba state madax ka ah waana mas-uuliyad ay idu leedahay anba dowlad madaxda federaalka dadkii nagu matalayay oo kuraasta joogay oo anba xildhibaano lahay amba senatare lahay gola shacab labadaba ayaga laga rabaa inay iska wareystaan degmadan waxay mudan tahay miisaankeeda intaan iyo wax la eeg ah kaliya ma ahan waa la ogyahay inta magaalo hoos timaad jiinka wubiga iyo badda inta ka dhexle meel oo istaraatiijiyo bartamaha ay ku taalaa qof kasta garanayso horta marka ugu horeysa waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan labaad waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha state-ka madaxda ka ee Cali Guudlaawe meeshaan waa degmo dadka meeshaan jooga degmo u yaqaaniin adigana inaad ku dhawaaqdaa laga rabaa waa mas-uuliyadii ku saaran waa lagaa sugaa marka waxaa waaye anugu biicada dhismadiisaan rabnaa biicada deegaanaan u rabnaa waxaa waaye biicada dakhliga Jowhar ku dakhli yahay waa la ammaanay intii dhammaan oo maaragta u shaqayn jirnay Jowhar waa u jeclaa jireen dakhligiisa saa'id waaye marka waxaan rabnaa marka inay garab nagala siiyo dowladda noo timid oo dowladdeyna ah oo deegaanka ah oo dowladda sarreyse oo Xasan Sheekh oo madaxweynaha weyn yahay oo dowladda ka yaryartahay waxaan rabnaa beledkan inay aad iyo aad noogula dhiso waa naga xumaayey Cabdullaahi Macal Muqtar ayaa dhankiisa kula dardaarmay dadka ku nool deegaanka biicada in ay ku dadaalaan
نبدا او ايسان نقون كوا سفر دبا اه وحان ربا وقتيغو كوبان هل فرين انان غودبيو وادوغتي ودنكا وحا كجيرا ودنكا دغالالا غلاي نيمان ديبادانا لالا دغالاماي ددكا وا اوغاهيو ولي جيسي ماهين ددكو ولي جيسي ماهين وا اوغناهي لكن وا لا نقون دورا ان شاء الله ان شاء الله تعالى هذا عم بي ساري هنا مركا عم باك هدك تانا سيفا عم شاكي صدولا لا شي جيب بولي اخي ارتيسو مركا سيفا عم شرب دولا ان شاء الله فرين تان ربو انا دول استاقو حي تاي بلوين تبي عد داد بدن او كلا نوع مرنا اهلا يا مرتي بدنا دقن اما مرتا وحال ربا باقا اوغو ريون جيدي نوحوي هاي وانا بتقليو dadku inay kala nabad galaan oo herbiyada kala nabad galaan oo deriskoodu kala nabad galo oo maareeyta safaradu kala nabad galaan dhanka kale waxa uu ka dhawaajiyay in ay ku xiran tahay dadka deegaanka biicade ifafaala ay la yimaadaan in uu noqdo deegaanka biicade degmo waxbaan qabsan karnaa hadaan dadaalno umada ilaahay oo dhamaan soo jiida karnaa hadda waxa maqlaay in degmo loo baahan yahay runtii bi aad degma uu qalantaa laakiin goormay degma noqonay marka dadkeedu soo jeedaan marka dadkeedu ay iswalaashadaan marka dadkeedu ay gacmaha isqabsadaan danaha guud inay dhistaan waxa dhiman cusbitaalka iyo maaragtay iskuulka iyo saldhiga booliska iyo danaha guud qof kuu sameeya ma jirto hadaa laga rabaa inaad samaysato ood bilaabato wax kuu kaalmeeya waa helay laakiin wax kuu bilaaba ma helays abiye cadde wuxuu ku yaalaa goob istaraatiiji ah waxaana u dhaxeeya shan degmo oo kala ah degmada jawhar mahaday jalalaqsi adale iyo raagaceele waxaana isugu yimaada maalinta jimcaha dadweyne aad u fara badan oo ka ganacsada oo ka kala yimaada gobolka shabeellaha dhexe gobolka hiiraan iyo gobolka banaadir maalinta jimcaha usha kor loo tuura dhulka dhicmayso sida dadka faraha badan ay halkaasi isugu soo ururayaan ganacsiga deegaanada ku dhowdhow biicade ayaa ay kala mid tahay in maalin loo gooyo dadku ay deegaanadaas ka ganacsadaan waxaana u sameeyey maalintaasi gumaystihii talyaaniga muddadii dalka soomaaliya gaar ahaan koonfurta soomaaliya uu ku sugnaa abokar maxamed bacadle warbaahinta qaranka gobolka shabeellaha dhexe deegaanka biicade